Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah kusoo dhawaada youtube-keena Kayf Bashir waa aniga Kayf Bashir asxaabta igu cusubtiin subscribe ii saar like ii saar asxaabteena kale la sii wadaaga waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan sidoo kale maanta iyo video kale cusub aa idiin wadaa waxaan rajeynaynaa ka heli doontiin insha Allah meeshan waxaan kusoo qaatay taabo waxaan kusoo shubtay saliid yar waxaan kusoo darsaday hilib oo hilibka shiidan isticmaalayo nus kiilo ah hilibka markaa kusoo shubtay qaandada xoogaa ku yara jajabinaya hilibka wuu isku dhegdhegan yahay fridge aa kasoo bixiyey hilibka qabow waaye fridge aa kasoo bixiyey marka waa kala bixinaya qaandada saas ku leeyahay marka xoogaa ii kala baxbaxo waxyaaba ii kala kusoo darsan doonaa waxaa kusoo darsaday meeshan shiishiid waxaa kaloo kusoo darsaday waxaa waaye maraq digaag hal xabo xawaajiyadeeda kusoo darsanaya babriika iyo midka jikinka xawaajigan xawaaji jikinka u isticmaalo laba noocan bas ku darsanaya kadib intaan isku yara waxeynaya asxaabteyda qaaliga meeshan waxaan ugu mahad celinayaa asxaabteyda oo kommentiyada ii soo qorto kuwa ii like gareeyo kuwa asxaabtooda kale iisii gaarsiiyo dhammaantiin waa mahadsantihiin sidoo kale meeshan waxaan si qaas ugu mahad celinaya eedooyinkayga waxaa kaloo asxaabeyn ka codsanaya eedadey iga yar xanuunsan ubax waxaan rajeynaya ilaahay inuu ii caafiyo iigu soo duceeya idinkana eedo adina waa arkaa kommentiyadaada qurux badan zaaidaan u mahadsan tahay asxaabteyda kalena idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin hadda meeshan digsiga usoo laabano daboolka oo markaa hilibkii biyaha ku daray biyo markaa ku daray daboolka u dheereeyey markuu xoogaa ii hursamay markaa ka dajin rabo haddana daboolka waa ka qaaday meeshan waxaan kusoo daray waxaa waaye waxaa kusoo shiiday oo makiinada si yaryar oo jarjaran kartaa basal iyo barbarooni iyo waxaa waaye kaarood ilmaha rabaa inaa siiyo ilmaha way iska socsoocaya maanta dhan way bibixinayaan marka waxaa kuu fiican makiinada oo hilibka lagu shiido makiinada haysatid waa hal mar dhurur kusoo siinee sidaasay kuu noqonaya jajabkaas maba laga dareemayo cunugana wax dhan markaa soo soocayo ilmaha haddaa siisanaysid basal iyo barbarooni wax dhan ma soocayaan way isku wada cunayaan maba dareemayaanbo hadda meesha markaa kusoo darsaday wax yaraa isku huurinaya 5 daqiiqo camal hadda markaa huuriye sidaan diyaaray iigu tahay waa walaaqaa ujeediin diyaaray iigu tahay waa ka degsanaya meesha waxaan kusoo qaatay baaquli waxaa rabaa inaan ku qasto bur mar walba qiyaasta familkaaga mar walba saa idiin sheego meeshan buraa kusoo qaatay waxaa kusoo darsanayaa xabad ukun ah waxaa kusoo daray sonkorta waxaa isticmaala 2 qaando qaandada yarta ujeediin isticmaalo way mid caaga waaye 2 qaando ma rabo inaan sonkorta zaaid ugu badiyo sidoo kale waxaa kusoo darsaday leebito cusbo yar intaana isku qasanaya waa malawax waaye malawax xoogaa yaro adag oo malawaxa caadiga oo lagu dari doono hilib waa isla arkeynaa hadda biyaha kusoo shubtay waa qasaya sida caadiga malawaxyada iyo burarka loo qasale u qasaya caadiga canjeelada camal biyaha kusoo daray waa qasooya hadda si fiican rabaa inaan u qaso inuu ii kacaa rabaa waa garaacay markaa garaacay hadda baa xoogaa si fiican usoo garaacay oo ujeediimahana siduu liisho u yahay kadib waxaa ku darsanayaa biyo markaa ku daro xoogaa biyaha oo ii jilco oo ujeediin kadib meesha waxaan kusoo qaatay hilibkii aa waxeynaya hadda waxaa kusoo shubtay cajiinkii aa qasay kusoo shubay hilibka dhan oo ku wada gedisanaya kadib qaandadaas la dhex marinaya
sidoo kale waxaa kusoo darsaday mozzarella cheese, cheese-kaas aa isticmaala adhi cheese-ka haysatid waa isticmaali kartaa. Ani cheese-kaan aa isticmaaloya oo hoolan, asoo hoolan aa soo gaday midaa guriga ku hoola maahan. Kadib intaan isdhex gelinayaa si fiican aan isku dhex gelinayaa. Ilmaha hadaa u sameysid zaaid ay uga heli doonaan, sidoo kale dadka waaweyn xitaa way cuni karaan. Basashana sidaa idin sheegay aa sameynaysiin makiinada u daarisin hadii kale ilmaha wax dhan way kaa kala soocayaan. Hadda iyo basashii wixii dhan waa isku wada mid wax la kala sooco maba yaalaba meesha way isku wada cunayaan. Waa ilmaha hadaa qabtid basashii barbarooni kala sooco laakiin hadaa dad waaweyn u sameynaysidna si yaryar le u sameyne dadka waaweyn badanaa way cunaan basasha. Waa ujeedin sidaas aa iskugu qasaya. Kadib waxaan rabaa inaan meel dhigo oo ii soo kaco. Adhi cambaar aa meel dhigaysaa inuu kuu soo kacaa loo baahan yahay. Hilibkaaga iyo burkaaga sidaas inuu iska waxeysmaa loo baahan yahay. Waa ujeedin maahano hadda meel aan soo dhigay wuu ii soo kacay waa kan. Kadib meesha waxaan soo saartay taabo. Taawada saliid aa soo marsaday. Hadda xabadii koowaad aa kusoo shubay. Markii aan kusoo shubay waa yara sugayaa intay xoogaa korka yara qalaleyso. Kadib waxaa marsanayaa saliid yar. Saliid yar markaa mariyo waa gedinayaa. Hoos waxaa u moodaa inay ka caddahay laakiin kama caddo. Kale usii dhaafi kartaa ani dabka xoogaa u yara gaabiye tartiib oo saas iskaga guduudanaya. Taabadan qaybta hoose si fiican wax ma iigu guduudiso markaa saliid mariyo lee si fiican u guduudisaa. Adhi mar walba taawada isticmaalaysid mise bir canjeelada isticmaalaysid ay ku xiran tahay. Saliid markaa mariyo qaybta hoose guduud qaybta kore aa ka wadaa afwan. Qaybta kore markaa gediyo saliid mariyo si qurux badan ayuu soo saaray. Laakiin qaybta hoose saliid yar haday taabato malax camal ay noqonee. Laakiin qaybta kore oo ujeedin guduudaas quruxda badan ay noqotay. Adhi taawadaada ku xiran tahay. Ilmaha hadaa casho ahaan ugu sameysid way ka heli doonaan zaaid. Haddana xabadii kale aa kusoo shubtay sidii oo kale aa sameynaya ayadana. Haddana waa sugayaa sidii oo kale marka xoogaa yar kasoo qalasho aa saliid yar aa marinayaa. Markaa hadda saliid yar markaa ku shubay waa gedinayaa. Sidaa idin sheegay waaye. Hadda waa kan sidaan quruxda badan ee iigu soo baxday midaan waa gediye. Haddana midi kale sidaan oo kale u sameynaya ayadana tartiib qaandada xoog ma ugu hayn hadii kale waa iska kaa raacaysa. Qaandada kor le uga salaaxay tartiib sas mala dhehe. Kadib hadda sidii oo kale markay ii soo qalasho saliida marinaa waa iska gedinaa. Waxaan rajeynayaa in caruurta u sameysiin dadka waaweyn ay ka heli doonaan dhamaantood insha Allah. Hadda waa kan midi kalena sidaas aa usoo gediye. Sidaan aa kusoo dhameynayaa kor iyo hoos guduudaas quruxda badan ay iigu soo baxayaan. Sidaan aa kusoo wada dhameynayaa. Asxaabta qaaliga meeshaan hadda malooxisaan aa kusoo dhameystay. Sidoo kale meeshaan waxaan kusoo qaadanayaa qajaar. Jab aa isticmaalaya xabad weyn aheyd jab qajaar aa ka isticmaalaya. Marka qajaarka waa hoolayaa. Adhi bahal walbo oo ku taalo oo ku hoolan kartid aa ku hoolanaysaa. Qajaarka sidaan u soo hoolaya asiga dhan. Qajaarka waa hoolaya. Qajaarka markaa hooshid mujidiin oo hoos biyaha fadhiyo. Biyaha markaa qajaarka hooshid biyuu leeyahay biyahaas aa ka miiraysaa. Biyahaas aa ka miiraysaa kadib weelka ku shubanaysaa. Waa kan ani hadda biyihii waa kasoo miiray baaquligaan aa kusoo shubtay ujeediin. Sidoo kale waxaa isticmaalaya plain yogurt. Plain yogurt iyo qajaar markii la isku daro macaan kaliya waaye. Plain yogurt ka dhan waa isticmaalaya waa ku wada shubaya. Sidoo kale waxaa ku darsanaya liin dhanaan xabad liin dhanaan aa kusoo miiraya. Filfishin ka badinaayay waxaa rabaa ilmaha inay cunaan filfishin ma rabo filfil badan kuleel zaaid inay ka dareemaan ma rabi. Filfil yar wax yar aa ku bitinaya. Kadib
intaana isku walaaqaya si fiican isku dhex gelinaya kadib si fiican isku dhex gelinaya diyaar waaye markaas. Hadda waa kan malo waxaynay sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay macaan iyo qurux isku darsada lagama sheekeyn karo ujeedi maahno jiiska siduu ugu jiidmaayo jiiska markaa hadhow xitaa waa kala jiraysa si ugu soo waxeysmaya yogurtkaagii meeshaan oo kusoo diyaarsatay sidaas aa ugu cunaysa haddii kale ilmaha xubada meesha camal aa qaandada ugu marinaysa hadday yogurtka iyo waxaas ku cunaan waaye waa ugu marinaysaa ugu duubaysaa waa siinaysaa macaankiis lagama sheekeyn karo waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabin doontiin asxaabteyda qaaliga waa mahadsantihiin fiidiyogan fiidiyowga xiga intaan ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu